waxaan ka hadlayaa anigu lahashada waxa la lahashada qof waxaan inuu leeyahay shaarkayga aan maanta xidhanay haduu huu dheer yahay oo waxaan ku jiraan caantayn soo siistay si aan xidhanahay de aan xidhan soo maaha de kuma dooranayo de shaarka uu xidhan yahay nin hebelo la soo siiyay intaas oo $100 kuma dooranayo samarkan samarkii ka horeeyay ayaa hoteelkan summer time la yiraahdo aanu habeen isugu nimay inaan dibadaha ka timi markaa oo si yaroo kama aan isku baranay dibad waanu sheekaysanay shaar cad baan xidhaa markaa dibad meeshaan marayay dad wii tirbay moodi waan soo gelayaan markaa meesha moogtay dibad koobkii waxbay markaa dalabay anigii markaa waan yara yaabay moogtay maxay ku daranaysaa baan isiri markaa qisadaan isku baranay waxa idin aniga wii tiri mooday sababtaasaan markaa ugu iimi dib waanu sheekaysanay waxa iga sheekaysay waxaan u sharmaarka ka sheekeynayay oo waliba sharmaarka uu yara wadaniyeynayay iyadu ay qurbeynaysay sharmaarka yara wadani buu ka dhigay calaashan wuxuu ka dhigay waxaan inuu isaga maanta inaga inoo soo halgamayo saasuu ka dhigay iyadu waxay ka dhigaysay waxa sidii wax aanay dalkani gaadhiba karayn macquulba aanu ahayn suuragalba aanay ahayn markaasaa intaasoo kun oo tusaale intaasoo kun oo waxo kala duwan anigiibaa runtii yaabay oo khalkhalay markii dambaan sidaa u eegay hal kelmad baa markaa ay badbaadisay hal kelmad ayay badbaadisay way tirisaa tirisaa markaan jawaab u waayaan ku dhaa miyaad leedahay adugu maya dee laakiin waxa weyaan marka shuruucdii dalka adigu miyaad leedahay dee ma lihin inagu way bedeshaa haddana watan sharciyadan iyo shuruucdii iyo maxay taariikhu miyaad leedahay adigu maa ku dhahdaa demay ma lihi weeyaan moogtay maa sidaan habeenka curiibaan rabaa in la wadaago walaa qabyo tahay maansooyinkiigana anigu way gaagaabayin maansooyinka dhaadheer yara anti baan ku ahay dubai kuma lihi cimaarad ma lihi daaraha maraykan ma dego xeebaha miyaami dahraan kama qodo saliidda docdaa filibiin ma aadin dalkana lama korin isbaanish cid kale uma dudo wixeeda waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga intaan dhoofoon ka duulo daaliya herer iyo hargeysa xiisuhu london ima dulgeeyo haddaanan duleedka awdal aagaa dilayowmam joogin dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha gaaroodi u doonan caano miyaan u aqaan dalxiisba anoo midho daraya goosta maxaan ugu dudi qasaacad anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci anoo heladee qalluula maxaan ka dayaariyaana anoo gudin daabka haysta miyaan dawaraafacayga miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiiyo salaadda anoo maqla daakiraadda miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad fooqyada dheer ee dahaadhan daaraha norway ku yaalla kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daamiya shacabkii hargeysa kharaabadani waxay tusinaysaa in loo soo dagaalamay dalkan waxbay sheegaysaa laakiin fooq dheere norway ku yaalla micno allaaliyo micno ushe waxa weeyaan waa sawirada bugaagta ku sawiran unde micno kuma fadhiya dee laakiin kharaabadan mujaahidkii hebel baa ku dhintay waa dagaalka waxbay tusinaysaa moogti lahaanshahaad leedahay baa micno u samaynaysaa dhulkiiyo degalkiiyo waxayga hadduu qashin daadsan buuxo siyaasi intuu duqeeyey qabyaalad walow dilaacday dugsiyo gurigaan dhex seexdo walow daf tidhaa abeeso fulaa diga rogo yaqaane ka guurhan ku dooran maayo gurigiina hadday abeesa gartood rarta xaafida gebigeeda ka waran oo tidhahda inaga guriyo guri bayn karaysanna lahaanshaha aad gurigan leedahay baa keenaya ku odhanaya abeesadan ka soo saar lacag baa guriga kaa gashay adiga markii hore taasaa keenaysa laakiin haddaad gurigaba lahayn de ninkii baad la hadlaysaa odhanaysa waraabeesaa gurigii gasho waan kaaga guuri marka lahaanshaha weeyaan waxaa micnaha samaynaya weeyaan diyaarada mooto guuxa dabaabada gaadi roora ma curin miig iyo wax duula ma tegin samadaa dusheenna dagaarana maan cagaynin markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaa in doora the poet nation baan ahay anugu aanu malihiide cirkana maan tegin ummaddii gabaygaane ummaddii hadalka markaa taasaan ku faanayaa taasaanan leeyahay
ideeqday tana ideeqday tana idihato idhowrtay tana digal digal u qaybay tana lixda loo danqaabay koosaar loo dilay qaboono tana axmed guray u dooday darwiishku adduunyo seegay tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yagleeshay ilaah kasoo kow dusheeda tanaan leeyahay duleedba wadmaadsantiin.